barakacayaasha ku nool duleedka magaalada caasimadda ee muqdisho isla markaana kasoo hayaamay abaaraha baahsan ee ka jira deegaano iyo degmooyin ka tirsan dalka soomaaliya ayaa markii ugu horreysay waxa ay bilaabeen mas-uuliyiinta xarunta lagu xanaaneeyo caruurta agoonta ah ee alfurqaan ee duleedka magaalada muqdisho mashruuc lagu afurinayo oo ay ka faa'iidaysanayaan in ka badan 600 oo qoys. waxaa si habsami leh ugu soconaya xarunta lagu xanaaneeyo caruurta agoonta ah ee alfurqaan ee duleedka magaalada muqdisho mashruuc lagu afurinayo dadka abaaraha ay saameeyeen ee kusoo hayaamay duleedka magaalada muqdisho. mashruucan waa iska kaashanayaan ururka iskaashiga islaamka iyo hay-adda horumarinta bulshada islamarkaana ay fulinayaan mas-uuliyiinta xarunta lagu xanaaneeyo caruurta agoonta ee alfurqaan ayaa waxa uu yahay mid goobahooda lagu geeyo 4 qoysas danyar ah oo tiro ahaan gaaraya in ka badan 600 ruux. macalin cabdiraxmaan nuur cabdiraxmaan macalin asad guddoomiyaha xarunta agoonta ee alfurqaan ayaa waxa uu tilmaamay in mashruucan uu socday tan iyo markii ay curatay biisha barakeysan ee ramadaan isla markaana lagu afuriyo in ka badan 630 qof oo ka mid ah qoysaska danta yar ee soo gaaray duleedka muqdisho kuwaas oo goobahooda loogu geynayo cunno kala duwan oo isku dheelitiran oo ay ku afuraan. maalintii bisha ramadaanka ka way ahayd laga soo bilaabay ilaa maantadan waxaan ku jirnay oo aan fulinaynay afurintii dadka sooman ee dhibaataysan ee soo qaxay ee degan xamar iyo hareerihiisa qayb ka mid ah 4 oo uu ku tabarucay markaska Malik Sultan Malik Salmaan oo taakuleynta dadka iyo acmaasha insaaniga ah ma arkaysaa ayaa fulinayay oo na soo gaarsiiyey. waxaan bixinay 9 maalmood ee lasoo dhaafay 4 dhan ma arkaysaa maalintiiba 600 marka laga reebo maalinta koowaad oo aan bixinay 500 4,000 iyo dheeraad ayay maraysaa haddii maanta lagu daro 5,000 ayay gaaraysaa iyo wax la jiro. insha allah maanta waxaan rabnaa inaan bixinno 4 dhan 635 qoys haduu ilaahay raado. qaar ka mid ah dadka mashruucan ka faa'iidaystay ayaan dareenkooda wax ka weydinay. kadib waxa waaye alxamdulilaahi waxaan la wado intii kor nooga keentay intii hoos nooga keentayba eelraxmo allah ka dhiga annagana eelraxmo allah nooga dhiga soonkan soonkiisa kuwii nabad ku gaara allah naga dhigo adduunka waa laga taa aakhara ahljanno allah naga dhigo tacabka aad wadiin kii ilaahay asla jiri allah ka dhigo annagana kii dhacaama shafa noo noqday allah ka dhigo maskiimaha la siinaya iyo ummadda lagu afurinaya kulligeedoo dhan barwaaqa allah u dambaysiyo. mashruucan ayaa ah mid ka duwan mashaariicda kale ee hay-adaha ay ka fuliyaan duleedka muqdisho. mas-uuliyiinta mashruucan garowdeenka ka ah ayaa goobahooda waxa ay cunno kala duwan oo dhammaystiran oo isku dhilatiran ay ugu geeyaan dadka danta yar ee kusoo hayaamay duleedka magaalada muqdisho. xasan kahye somali news muqdisho.